kulanti wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka dunida oo dhan gaanka gaan daawadayaal waxaad ku maqli doontaan caalamka wararka xogaha dhinaca dunasyada ee dunida qodoba waa weyn oo ay kamid tahay dabayshana qiimaha leh koonfurta kuuriya oo sheegtay inay soo gabagabeyn doonto jiritaanka waxa igu yeedhay waqooyiga kuuriya haddii weerar dhaco waxaad kaloo maqli doontaan dabaeshana qiimahaleh trabeelka wararka waaalaha dhinaca dunasyada qodobo ay kamid yihiin xaggee ayaad ku ogay dalkii laohan jiray ee tunisia أو أي كبل عبتة كعذان او وبركز يصير آد يأد كأبلارن ها ودن كأي قصة فنطي دلال كارير قلبيت كشركة دودة لنا مركز مالية اللي وجاذي إنه يجيب أهم بأي قيب كيهين كي أي ليدي حسوق عدد كارير فلسطين سمر كان إلى قال آد يأد حوجن أي بحيان هتكلم مغلدون تان الشيء كم ديفد

waxaa lagu diyaariyey afar qol saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sar ah loo dhisay waa guri casri ah oo loo dhammeeyey goobaha waxbarashada cibaadada jiimkii swinbuulkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan goobtu waafaras magaalaha waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka kenya kuwa ugu mashquulka badan ee wastigeed iyo saarisanta ay ka midka yihiin hadda la xidhiir shirkadda arbengalow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda iyadoo ay dhibaatooyin iyo ulqulatooyin aada u badane ka dhacayaan dalka soomaaliya ayaa la sheegay in ammaanka magaalada muqdisho ee xarun dalka soomaaliya oo faraha kasii baxayo qaraxyo ayaa la sheegay inay ka dhaceeyeen saacadihi ugu dameeyay kuwo kale ayaa la sheega in laga digayay waerarakala duwan ayaa gorsi hores kasoo baxay ismidaamin ka dhacday shalay bar kontarol ku taalla inta udhaxaysa xaafada macaani iyo trdsh oo kawada tirsan degmada garaspa y magaaladamuqdishoawaqarax mid loo adeegsaday gai qar lagasoo buuwjutiaga maq degmooyin kala duwan oo katirsa gobolkabanaadir xero ciidana nisa kuleeyiin hakaa o lagu baao gaddksoogalagudamaqddhaa laeg tiraain bad agasimaa hyaa i bri ugudaey kashaqe arimo qabiil ku saabsan oou jiray gobolka hiiraan

oo isagu dib ugu soo celiyey arrintaasi dhinaca kalena ka xafiiska qaramada midoobey ee soomaaliya ee unsom ayaa e iska fogeeyay warbixin la sheegay in qaramada midoobey ay soo saartay oo dhinaca ammaanka oo lagu faafiyey baraha bulshada war qoraalah oo kasoo baxay xafiiska unsom ayaa lagu sheegay in warkaasi uya mid been abuura waxayna shacabka ugu baaqday in aan la rumeysan qoraal been abuura ayaa lagu sheega in xafiiska qaramada midoobey soo saaray digniin amni oo deg degah o ku wajahan dhamaan shaqaalaha qaramada midoobey ee kusugan magaalada muqdisho isagoo uga digay khatarta u qaraxyo baabuur loo adeegsanayo laakiinse markii ay qaramada midoobey beenisay inay been tahay inaysan sheegin qaraxyo ayaa qaraxyaduba dhece sida lagu sheegay digniinta shan ka mida qaraxyada ayaa loo aqoonsaday kuwaasoo barsanay dhowr goobood oo caana oo ku yaala ayaa layihi magaalada muqdisho oo kale ah ayaa lai hotelka calid hotelka kilometr for s y l hotel dorbin hotelka dabka hotelka jaseera hotel lida beach maka almukarama iyo sidoo kale isgeyska nisa dhowaan ayay ahayd markii warbixino qaramada midoobey ay soo saareen in ay gabiahanba ay keenaan arintaasi in weeraro ay dhacaan maal kadi digninaha ay soo saaraan ayaa lagu tilmaama marmakaa yasikale meedhaug noqon kara qaranimaawarurka taaliban e dalka afanitanna waxa ay ugu baaqeen booliiska dhinaca ra wanaga iyo reebita xumaa booliiskaas <muchas> oo ka kooban markaasi boqolaal xubnood oo magaalooyinka oo dhan ka hawlgala sidoo kalena la sheegay inymr laskudarkoodu gaaanila yosadexyo toban kun oo askari oo dalka oo dhan a ah in laga saaray laba boqol iyo sideetan askari oo lagu tilmaamay iyaguba n xawaantii larabay in reebaan ay diideen xubnahan ayaa la sheegay inay gabi ahaanba ay jareen ama xireen garka garka oo dhan ayay xireen islamarkaan waxaalasheegay naokaakrshaqada looga buriyay sababa ah inay garka xirteen waaa lasheegay inasa garka xir karin askarta gaar ahaan booliisku booliiska waxaa loogu talagalay inay gar yeeshaan sida ay sheegaysa waaxda dhinaca markaasi wasaaradda la socodka arimaha ar diinta iyo dhaqanka iyo reemista xumaanta ayaa diri taalibaaniyiintu waxay sheegayaan in gabi ahaanba aysan ogolayn ragga ka shaqeynaya waaxaha dhinaca amniga iyo weliba booliiska ooay ku jiraan xataa booliiska anshaxa in gabi ahaanba ay garka iska jaraan ama garka ay xilaan tanna axay maanaa taleabooyinka ugu dameeyay ee qaadaysay ururkaas dhowaan ayay ahayd markii ay bandhig aada u weyn oo milatary iyo dhoolatus ay sameeyeen a alkaas kusoo bandhigeen dababaad iyo agabke dowlada maraykanka a ka carartay iyo kuwii kale ee xukuumadii dhacday ee wadankaasi tagta darna ka eryadeen ugu dambeynna waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan qorshayaasha dhinaca togan ee dhinaca dibadhiska dalkooda iyagoo ku tilmaamay inaysan haba yaraate kasoo so korci doonin arimaha kamid ka tahay xaqiijida kacasareyta amniga iyo dhismaha ihaadeen wadankooda dib u dhisanaya dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa weli ka hsugaysa maalinta beri ah inay go-aankamadamey sa ay soo saarto kadib markii hayada dulista hawada ee soomaaliya rayidka ay u dirtay shirkadda diyaaradaha ethiopian airlines iyadoo tacadiga iyo xadgudubyada ay saymanayso dalka etoobia ay umuuqato midaan kala had lahayn oo siyaasiyiinteeda iyo sidoo kale a ka qeyb qaadanayaan xataa shirkadaheeda dhinaca ganacsigu etopian airlines ayaa loo sheegay inay dowlada federaalk soomaalia ay gebi ahaanba xadgudub u aragto arin soo noqnoqotay oo ku hayso madaxbanaanida gobanimada dalka soomaaliyaa qoraal ay soo saartay hay-ada waxaay gebi ahaba ku muujisay inaysa gebi ahaanba kujacsanayn habka isbedelka etoopian airlines e dhawaan kusamaysay howlaheeda duulimaad ee dalka soomaaliya taaso

gaar ahaan adeega ay ka wado ayaa layidhi dalka ethoobia ayaa waxaay soomaaliya ku hayaan dagaal aada u weyn sidoo kalena shirkada waxaa lagu eedeeyey inay sameyso meelka dhaacyo iyo xadgudug bahdilaad ku jirt ku samayo muwaadiniinta soomaaliyeed ee la safraya diyaaradeeda waxaay sheegtay in dhowr jeer soo gaadhay hay-ada duulista hawada cabashooyin iyo tabashooyin la yaable oo kusaabsan sida qaabka daran ee dadka loola dhaqmayo ga muwaadiniinta soomaaliyeed oo la arkayy dhowr jr yagoo muuqaalo iska duubayaa ku jirto qaab bahdil aadaad u liiaoo loola dhaqmayo top airlines waxay ka faa-iidaa soomaaliya boqolaal kun oo doolar oo maalin la ah maadaamaay duulmaadiyo lagu tilmaamay ilaa ugu yaraan lix duulimaad ay ku kala tagto magaalooyinka muqdisho hargeysa bosaso iyo garowe kuwaasoo ay diyaaradooda laba dhigto dadka sidoo kalena kudhawaad lixdan diyaaradood ama duulimaad oo joogta a oo maalinlaa ya ayaa hor iyo dabamara hawada dalka soomaaliya oo a goob istraatiiji a taasoo a lacag badan ugu baaqato ethopian airlines oo ka wareegi lahayd sansan iyo dalal kale oo fogfog taasoo la sheegay in calaa diyaarad ay baajiso calaa duulimaad lacag ku dhow oqo otn r sidaanu ku ogaanay baaamija wara warwareyn oonu bartamihii sanadkan ku eegnay mar sababta ay dowlada federaalk soomaalia uga gabangaabsantahay insa talaabka qaadin inkastaay jirto inay soomaaliya ay ku qabto faaiido duulimaadkaea haddana waxaa kasii badan faa-idada ethopian airlines a ku qabto waayo soomaalia marwalba way ka heleysaa dadka soo gelaya dalka qarashaadka gaarahaan qurba joogta kasoo noqonaya wadanka maadaama ay jiraan diyaarado kale oo trabela oo ay ku jirta diyaarada caanka ah ee qatar airways iyo sidoo kale diyaaradda turkish airlines oo iyaguna taga dalka soomaaliya